kusoo dhawaada barnaamijkeenii sheedka arag oo aanu aalaaba ku soo qaadanno dhacdooyin aanu isleenahay waxa ay wax ka tarayaan dhinaca xogta iyo markaasi isdhaafsigeeda. Eegan waxaanu ku eegaynaa barnaamijkeenna sheedka arag heshiiska saddex geesoodka ah ee dhowaan waddanka isku taga imaaraadka carabta ku dhex maray waddanka somalilan, ethoobiya iyo shirkadda laga leeyahay waddankaasi imaaraadka carabta ee DP World. barnaamijkan waxaa ila gurfaynaya oo amuurahaasi aanu ka wada sheekaysanaynaa ibraahim ducaale salebaan oo ibraahim tallaabe loo yaqaano oo markaasi ah gorfeeye amaba faaqide amuuraha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga iyo waxyaalaha la xidhiidha. ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. maxamed, waa dhowahay waan idin salaamayaa adiga iyo daawadayaashaba. ibraahim, sida aynu la wada soconno heshiiskan ballaarinta iyo casriyeynta adeegyada dekedda berbera waxaa la wada galay bishii maarij 2016, waa sanadkii hore oo waxa uu ahaa shir amaba heshiis laba geesooda oo u dhexeeya somalilan iyo shirkadaasi DP World. haatanna waxaa dhowaan magaalada dubay ee waddanka isku taga imaaraadka carabta lagu saxeexay heshiiskaasi uu daba socdaa, laakiin saddex geesood ah oo kaa hore ku dacaldhibaya. maxaa keenay haddaba in heshiiskaasi uu noqdo mid dib loo wada galo iyadoo weliba taraf kale oo saddexaadina uu kusoo biiray oo kusoo kordhay? maxamed, waa run, heshiiskani markii hore wuxuu ka dhexeeyey dowladda somaliland iyo shirkadda DP World. hase yeeshee waa shirkad ganacsi, somalilandna waxay u baahan tahay meel ay dhaqaale ka soo galo iyo adeeg ciday siiso. marka ethoobiya, waddanka ethoobiya oo aan runtii lahayn bad lahayn oo waxaan afka qalaad ugu yidhaha landlock country ayay ethoobiya tahay, marka waxay u baahatay dekedda berbera inay isticmaasho oo u dhow gobollo fara badan oo bariga ethoobiya. marka taas ayaa keentay in heshiiskan saddex geesoodka ah, iyadoo laga eegayo dhinaca dhaqaalaha, ayaa heshiiskan saddex geesoodka ah la saxeexay. waayo berbera saylad waxa u ah dalka ethoobiya oo 100 milyan oo dada kor u dhaafay, una baahan meel looga adeego oo bad leh. marka sababta ayaa keentay heshiiskan saddex geesoodka ah. markii hore ee somalilan iyo DP World ay wada saxeexdeen, meesha ay isha ku hayeen markooda horeba waxay waddamada afrika ee aan badda lahay ee ay ethoobiya kow ka tahay iyo waddamo kale oo kasii durugsanba. heshiiskaa hore marka la barbar dhigo kan haatan saddex geesoodka ah, maxay ku kala duwan yihiin? waxay ku kala duwan yihiin. ka hore laba geesoodka hadda wuxuu ku ekaa un shirkadda DP World oo casreynaysa dekedda berbera, ballaarinaysa iyo somalilan, labadoodoo kali uu ku ekaa. hase yeeshee markii dekedda la casreeyo, la ballaariyo, dee waxaa loo baahan yahay alaabta kasoo degaysa xaggee qabanaysa? somalilan suuqeeda way ka badan tahay. marka waxaa keenay in suuq kale la helo oo dee alaabta berbera kasoo degaysa loo iibgeeyo ama ay u dhaafto oo looga soo dejiyo. taasina waxa ay noqotay dalka ethoobiya ayaa kow ka noqday waddamo kale oo afrikaana oo aan bada lahaynina. waxaan filayaa inay ku daba jiri doonaan dhowaan. marka la eego wixii waa dhaqaale, qaabka saami qaybsiga heshiiskan cusub uu xambaaray ee ah in 99% ay yeelato ethoobiya, 99% somalilan, 20% kasoo halayna ay DP World yeelato, taa dad badan baa wax iska weydiinaya xagga fahamka. marka la eego maxay ka dhigan tahay taas? ma dekedii berbera 99% la siiyey ethoobiya, 20% waddankaasi isku taga imaaraadka carabta somalilan waxa usoo haray 30%? maya, dekedda berbera somalilan baa leh, cidna lama siinin, DP Worldna lama siin, ethoobiyana lama siin. laakiin shirkad ganacsi oo laysugu tegey oo DP World oo saamiyo yeelatay oo somalilandna saami leedahay, ethoobiyana saami leedahay, ayuunba waa ganacsi, qaab ganacsiyuunba laysugu yimo saamiyo leh. ethoobiyana 19-kaas ayay ku leedahay saamigaa 19-ka, arrintaa ganacsi ee shirkadda ee laysugu yimi. innaga oo
ayanka iyo dibi walba ka eegayna competition baa ka jira fara badan, loolan fara badan baa tartan baa ka jira muntaqada xagga ganacsiga xagga dhaqaalaha. Marka inaga oo ka eegayna xagga tartanka si aynu u fududeyno oo aynu meelo badan oo muntaqada ah tartanka aynu ku erino, waxa inaynu Ethiopia xaggeena soo marino. Marka sidaa darteed ayaan 19-ka u siinay saamigaa shirkadeeda ee ganacsi, laakiin dekeda berbera dekeda ahaan iyo dhul ahaantoona Ethiopiana shaqo kuma leh, DP Worldna shaqo kuma leh, waa dalka Somaliland ayaa dekeda leh iyagaana ka mas-uula. Dhinaca adeegyada dekeda ee la casriyeynayo ama la ballaarinayo, ogaalkaaga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dekedii hore ee aynu lahayn waa la qalabaynayaa qalab casriya oo caalamka la jaanqaada baa la keenayaa. Waxaa kale oo lagu darayaa facekan iminka oo si dhaqsaa u bilaabmaya, wejigan iminka oo si dhaqsaa loo bilaabayo. Qaybtii ugu horreysay ee ballaarinta dekeda oo 400 mitir, haddana waxaa ku xigi doona faceka labaad oo haddana 400 kalaa. Faceka ugu dambeeyana 200 mitir ayuu noqon doonaa. Sidaasay u shaqayn doontaa dekeda berbera. Runtii waxaa la rajaynayaa inay noqoto mid ka mid ah dekedaha aad u balballaaran una casriyeysan ee mandaqada Geeska Afrika. Marka laga tago casriyeynta iyo ballaarinta dekeda iyo qalabkeeda, sida aynu la wada socono magaalada Berbera ee dekedu ku taallo, dib u dhac badan baa ka jira oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, haddii ay noqoto nalka amaba korontada, haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada, arrimaha iyaga ahi ma ka mid yihiin oo ma soo gelayaan mashaariicda lagu horumarinayo dekeda? Waa ka mid oo waxaa ka mid ah xagga waxbarashada way ku jirtaa, caafimaadku wuu ku jiraa, korontadu way ku jirtaa. Hase yeeshee, maaha magaalada Berbera oo keliya ujeedadeenu, waxa weeye inaynu qaab nololeedka dadkeena inaynu wax ka bedelno oo aynu kor usoo qaadno nolosha dadka ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliland. Bari ilaa galbeed, Berbera marka aynu leenahayna waxa aynu Berbera ka doonayna maaha micnaheedu magaalada Berbera inu waxu doonaynaa oo keliya, waxaynu doonaynaa dalka Soomaaliland dadkeeda noloshiisu inay wax badan iska bedelaan. Waxaana rajaynayaa si dhaqsa ah in nolosha dadka wax badan isaga bedeli doonaan muddo bilaa gudahood inay wax isku bedeli doonaan baan rajaynaya. Marka laga yimaado Berbera, gobollada kale ee dalka mashruucani muxuu ugu fadhiyaa oo faa'iido kasoo gelaysa? Waxa ugu fadhiyaa horta waxaa abuurmaya marka iminka ballaarinta la bilaabo iyo mashaariicda kale ee hoos yimaada, waxaa loo baahanayaa shaqaale, xoog shaqaale loo baahanayaa. Xoogaa shaqaale anigu waxaan isleeyahay Soomaaliland lagama heli maayo malaha markay howlahaasi bilaabmaan. Waxaa u baahan doontaan inaad shaqaale dibadeed keensataan. Marka waxa aan ku rajo weynahay oon isleeyahay waa laga faa'iidayaa oo shacabka reer Soomaaliland way ka faa'iidayaan. Waxa ay noqonaysaa meel loo shaqo tago oo runtii shaqaale xoog u badan. Heshiiskii hore ee ay wada galeen Somaliland iyo DP World ee sanadkii hore kan ka horreeyey, mashaariic ku dacaldhibaysa dhinaca beeraha, xoolaha, waxbarashada ayaa ku dhex jiray, iyo weliba ka muhiimka ahi Berbera Corridor, jidkan isku xiri doonaa Berbera iyo Togo Chaale. Amurahaasi miyay heshiiskan dambe ka maqan yihiin? Kama maqan. Horta ujeedada aynu ka leenahay ma ahayn inu dekedun ballaarino oo dekeda aynu ballaarina keligeed micnaha aynoo samaynaysa ma jirto. Dekedu waxay u baahan tahay waddo gaadiid ku maro. Marka horta waddada koridoorka ee isku xiri doonta Togo Chaale iyo Berbera waa number one, waa priority number one. Waxay ku jiraan mashaariicdii kale ee adeega bulshada, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday beero tahay, hadday xoolo nool tahay, waxaasoo dhan mashaariicdii way ku dhex jiraan. Runtii anigu waxaan isleeyahay Soomaaliland maanta ayay cagta saartay waddadii horumarka. Heshiiskan haatan qalinka lagu duugay ee saddex geesoodka ahi guud ahaan gobolka markaad eegto, saameyn intee le'eg buu ku yeelan karaa arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda? Horta mandaqada dad baynu la degannahay. Wax kasta oo cusub oo mandaqada kusoo kordhaana falcelin bay yeeshaa. Mid togan iyo mid tabanba labadaba way yeeshaan. Mandaqada wuxuu kusoo kordhinayaa horumar dhaqaale oo fara badan ayay kusoo kordhinayaa heshiiskan. Waxa kale uu soo kordhinayaa wadamada u baahan inay isticmaalaan ama adeega dekeda Berbera
runtii horumar badan ayay ka helayaan oo dee wixoodii baa fududaanaya, wadana way helayaan ay dee badda ka soo galaan, innagana waxay naga soo galayaan horumar dhaqaale oo fara badan. Ta labaad, wadamadu wadan waliba dee dan buu leeyahay, innagu waxaynu ka eegaynaa maslaxadda ama danta Somaliland dadkeeda iyo dalkeeda ugu jira. Anigu ma qabo inaynu nidhaahno cid kale maxay ku yeelanaysaa, raadka ku yeelanaysaa cid kale waa maxay. Anigu waxaan doonayaa inaan aada isha ugu qabto maxay dadkeenna iyo dalkeenna faa'iido u leedahay, maxaase khasaare ka iman kara, maxaa dhibaato ka iman kara. Dhibaatada ugu weyn ee iman karta waxa weeye, anigu waxaan qabaa maanta loolanka ka jira mandaqada geeska Afrika, baddan carabta, badda cadmeed la yidhaaho, gacanka cadmeed iyo badda cas, loolan fara badan baa ka jira. Loolankaas si toos ah ayaynu maanta uga midnahay. Anigu waxaan rabaa in waxyaabihii kale ee aynu ku tiirsanaan lahayn si aynan loolankaa jira u liicininagu oo aynu uga dhex baxno, waxyaabihii kale ee kaabayaasha ah aynu u baahnayn inaynu si degdega ugu dhaqaaqno oo u dhisanno. Waayo cid kasta oo waddana oo meel joogta oo dadi cadow bay yeelanayaan, cadow siyaasadeed bay yeelanayaan, mid dhaqaale yeelanayaan, mid amni bay yeelanayaan. Marka waxaynu u baahnay waxaasoo dhan wixii aynu kaga hortegi lahayn inaynu diyaargarowgeedii la nimaadno oo aynaan ku mashquulin DP World iyo Somaliland iyo Ethiopia sharar bay kala qaateen, aynaan ku mashquulin ee aynu u dhaqaaqno hawsha tan sida aynu u ilaalin lahayn. Sidaad carabka ku dhufatay, mandaqadan gobolka geeska Afrika iyo gacamada amaba surimada biyo mareenada ah ee badaha ee gacanka cadmeed iyo badda cas oo kale, loolan xoog leh oo laabta la soo kacaya ayaa ka jira. Saldhigyo military oo badan baa ka qaydmay, qaarna way ka qaydmayaan. Arrimaha markaa amniga ku saabsan ee gobolka ahee lagu tartamayo, haddaad eegto waddanka China, haddaad eegto Maraykanka, Ruushka, Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta laftooda, Masar, wuxuubaa waxaa loo soo hanqaltaagayaa gobolka oo saldhigyo badan ay ka samaysmeen. Somalilandna waa dal aan ictiraaf ka haysan beesha caalamka. Mashaariicda waaweyn ee dhaqaale ee noocaas ahe ka abuurmaya iyo danaha isdiidi kara ee kala horjeedi kara ee xoogaga waaweyni ay gobolka ku leeyihiin, see la isu waafajin karaya? Somalilan ay u ciyaari kartaa doorka? Anigu waxaan qabaa Somaliland inaanay dub uga fadhiisan arrintaa iyada, inay xooga uga qayb qaadato loolanka jira ee mandaqada ka jira. Waxaanan isleeyahay malaa maanta ayaa idinku dhowdahay inaa ictiraaf siyaasadeedna ka heshaan beesha caalamka. Sababtu tahay xoogagaa jira ee isdiidan ee sirdaya innaga waxaynu, anigu waxaan qabaa matalan qof haddii daad qaato, qofkii gacanta u taaga ee ka soo qabta ayuunbuu qabsadaa, kaasay xushuuyin dee ka reebay daadkii. Anigu waxaan qabaa cid kasta oo danaha Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amniba, aynu ka helayno inaanu xiriir wanaagsan la samaysano doonanno, loolankan aynan dhinac noqonno, qayb ka noqonno xooggan weliba oo aynu ka qayb qaadanno. Dhinaca amniga marka la eego, waxaa lasoo hadal qaaday oo isna jiray oo arrintan ku sidkanaa saldhig military oo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta laga siinayay berbera. Sheekadaas xaggee ku dambaysay? Waa la siinayaa, waayo dawaa la bixiyey, dowladdii horaa bixisay saldhigga, xukuumaddii horaa saxiixday, madaxweynihii horaa saxiixay, saldhiggu wuu jiraa. Waxaana uu noqon doonaa dee saldhig danaha is-ogol ee Imaaraadka iyo Somalilandka wada shaqeeya, ma noqon doono saldhig dib iyo hagardaamo u keena Soomaaliya. Marka la eego dhinaca siyaasadda, mandaqadan gobolka geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida gudaheeda, sidee loo arkay heshiiskan saddex geesoodka ah oo bilowgiisiiba qaylo dhahaan badani ay ka soo yeedhay gaar ahaan waddanka Soomaaliya? Horta anigu waddanka Soomaaliya qayladaa ay qaylinayaan waxaan isleeyahay wax badan oo weyn oo ay tarayaan ma jiraan, aan ahayn in lagu sii kala fogaado. Waayo Somaliland way tashatay, Soomaaliyana u joojin mayso,
iyo cid kale toona somaliland danaheeda cidna u daba fadhiisan mayso, way soconaysaa somaliland. Nimanka dowladda soomaaliya madaxda ka hela dexamar iyabaanay wada xukumin iyo gobollada soomaaliya berbera waxay ugu soo hanqaltaagaan iyo heshiis baa la galay, anigu garan maayo waxay uga jeedaan. Aan ahayn malaa dee cidda ka qaylinaysa heshiiskan idinla qaylada ku dara un mooyaane ama cid kale ha soo dhex martay iyaga laftoodii, anigu ma qabo inay iyagu wax badan ka tari karaan heshiiska kan. Waan maqlayay inay lahaayeen, waanu dacwad baanu ka gudbinaynaa, dacwadda xagga u gudbinayaan maba jir waxba isbanihin, wax alaaliya wax siyaasiyan isugu keen jira ma jiraan Soomaaliya, Soomaaliland iyo Soomaaliya. Talabaad, heshiiskii Brussels lagu saxiixay ee Soomaaliland agreement la oran jiray lagu heshiiyey inaan arrimaha dhaqaale ee Soomaaliya, arrimaha dhaqaale ee Soomaaliland aanay Soomaaliya ka hadal heshiiskaasi markii hore buuxiyey. Marka iyaga laftooda ayaa anugu qabaa inay khalad xooga ku jiraan, sababna karta in la hakiyo wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ee beryahan baa loo durbaantumayey, waayo heshiis kasta oo hore loo galay Soomaaliya. Marka la eego heshiiskii hore, dowladdii Soomaalida ee tan haata talada haysa ka horreysay waxbay kala socotay Xasan Sheekh dowladdiisa. Dhinaca cilaaqaadka caalamiga iyo qawaaniinta marka la eegana, Soomaaliland weli waa ka mid waddankii burburay ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee ka jirtana waa la aqoonsan yahay. Sidee baanay markaa shuqul ugu yeelan karin arrimaha waaweyn ee noocan oo kale ah ee caalamiga ah ee ku dacaldhibaya ama ka tafadheer deegaankan Soomaaliland ay xukunto oo qulaha, waayo caalami buu noqday oo xuduuddu ka gudbay. Heshiiskii lagu kala saxiixday London ee Soomaaliya iyo Soomaaliland kala saxiixdeen ee lagu dhexdhexaadinayay magaalada London, qodobkiisa lixaad wuxuu dhigay inaynu u wada hadalno laba meelood oo Soomaaliya iyo Soomaaliland la yidhaaho, oo halkii lixdankii aynu kala joognay oo kale aynu ka soo bilowno. Marka way ka gudubtay marxaladii ay Soomaaliya ka talin lahayd territory-ga Soomaaliland, sababtu tahay maalintaas ayaynu heshiis kala galay inaynu inagoo Soomaaliland iyo iyagoo Soomaaliya mi soo wada fadhiisano wada hadalno. Waxa kaloo ka dambeeyey heshiiskii Brussels lagu saxiixay ee dhigayay inaan arrimaha dhaqaale ee Soomaaliland laga hirgelinayo la carqaladayn oo Soomaaliya aanay carqaladayn. Waxaasoo heshiisa caalamka aynu ugu dhexdhexaadinayay lamana odhan, markaaba waa layna odhan lahaa qayb ka mid a baatiin Soomaaliya. Caalamku halka kan wuxuu u aqoonsan yahay waxa la yidhaaha de facto recognition, wuxuu u aqoonsan laba nooc unbuu ictiraafku adduunyada ka jira, waa waxa la yidhaha ictiraaf dimni iyo ictiraaf xaqiiqi. Kii runta ahaa oo kan safaarada la islaafsadaa iyo ictiraaf dimni waxa la yidhaaho iyadoon safaarada iyo waxba toona aydaan islaafsan sida dowladda lagula macaamilo. Markaas Soomaaliland waxay haysataa ictiraafka dimniga ah, Soomaaliyana waxba kama qaban karto, international law-guna waxba kama jabin karo, waxba kama bedeli karo, waayo iyada ayaa saxiixday heshiisyadaas horena waa laynoogu dhexdhexaadiyey, caalamkana aynoogu dhexdhexaadiyey. De malaa international court ay iyagu gaar u leeyihiin oo xamar ku taala ayay tegayaan. Mid caalamku leeyahay tegi maayo. Waddanka isku taga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee heshiiskan gashay, sideebay uga falceliyeen arrintaa kasoo yeedhay ee ka timid dhinaca Soomaaliya ee ku saabsan heshiiska? Waan arkayay oo waxa ka hadlay ninka la yidhaaho Sultaan oo ah madaxa DP World, si adag baa uga falceliyey. Hase yeeshee aniga iima taallo falcelinta DP World sidee uga falcelinayso, waxaa ii taalla aniga iyo Soomaaliland iyo shacabkayga iyo dadkaygu inaanay u joojin isu taagin nin meel cidla a taagan oo iska qaylinayo geed hoostii fadhiya, inaanay isu taagin qayladiisa, hawshooda wataan, socdaan, horumarkoodu aanu hakanin. Waa tahay dhowaan dowladdan cusub ee Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la wada hadalsiiyey madaxweynaha Soomaaliyada federaalka ah Farmaajo, wadahadallo ayaa la bilaabi doonaaba jirta oo lagu wado inay Jabuuti ka dhacaan. Carqalad amaba saameyn intee le'eg baa arrimahani ay ku yeelan karaan wadahadallada la filayo inay furmaan? Wadahadalladaasi se ma yihiin wadahadallo kusoo beegmaya xilli ku munaasiba, maadaama Soomaaliland dowlad cusub imika ka dhalatay, waxyaabo badan oo lagu sheegi karo midnimo la'aan gudaha Soomaaliland yihiin, inkastaba hal ay kaatee ay jiraan sabay arrimahaasi kula muuqdaan.
horta arrinta wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee horeynu u ogolaanay oo u galnay, waana taan imika kuleeyahay waxa laynu ogolaysiiyey labadeennaba inagoo laba koox, laba dal ah oo Somaliland iyo Soomaaliya inaynu wada hadalno oo halkii lixdankii aynu joognay, qolana 26-kii Juunyo joogtay, qolana 1-kii Luulyo ay joogtay, inaynu halkaa ka soo bilowno wada hadalladeen oo sidaa u soo wada hadalno arrinta. Laakiin wada hadallada maanta aniga iima muuqato dowladda Soomaaliya maanta ka jirta inay diyaar u tahay ama ay ku habboon tahayba dowladdii lala hadli lahaa. Waa dowlad ay ilaaliyaan 22,000 oo ciidan oo Afrikaan ah, waa dowlad lagu ilaaliyo kaari dhexdii, waa dowlad aan haysanin awooddii shacabka iyo rabitaankii shacabka Soomaaliya, waa dowlad in yar oo meel fadhida la yidhi anigu 300 imi wax laygu sheegay gruub koox baa soo dooratay baa laygu dowladda Soomaaliyeed may dooran. Distoorkana ka sheekeeyeen xitaa distoor dowa madow codaysa maahay, waa distoor inta aqal hoostii lala galay lasoo qortay. Marka anigu ma qabo maanta wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland inay wax midho dhala keenayaan. Jabuutida lagu qabanayana anigu dhib uma arko, Jabuuti waa daldarisa. Ma qabo inay Jabuuti rool badan ku yeelan karto arrinta wada hadallada, laakiin waxay noqon kartaa facilitator, meel diyaarisa goobtii lagu wada hadli lahaa. Hase yeeshee, waxaynu u baahannahay in dowlado fara badan oo caalamka isugu ka yimaadaan oo laynoo gar noqo si dhab ah, hadday daacad ka yihiin wada hadallada, haddayse sidan ay iminka yihiin kusii wadaan. Anigu waxaan qabaa wada hadallada in la joojiyo oo aan lala hadalba gebigoodaba ilaa inta Soomaaliya ay ka dhalanayso dowlad sharci. Ibrahim, waxaad carabka ku dhufatay sharciyadda dowladdan Soomaaliya iyo ciidamo ilaaliya iyo inaanay haysan awooddii iyo kalsoonidii shacabka. Kuwii hore ee lala hadlayay Xasan Sheikh oo kale iyo miyaanay tanu la mid ahayn? Maxay ku kala duwan yihiin? Tanaaba haysata ictiraaf caalamiye. Hal wax bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin. Anigu xog badan umaan hayn dowladda Xasan Sheikh Maxamuud. Hase yeeshee, marka ay nimankani sidee miilyaha ugu jiraan oo aad aragto, sida ay heshiisyada la galay u jabinayaan markaad aragto, waxa laba mid weyn: inaanay garaad bisil oo siyaasadeed nimanka maanta xamar ka taliya aanay lahayn, oo dhalinyaro yihiin oo dee marba nicisiga boodaya, oo waxay carabta waxay tidhaahdaa hafawaad shabaabiya, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin yar intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Waa laga yaabaa inay niman dhalinyaro yihiin oo marba dhinac ay ula dhacaysa siyaasaddu ay isleeyihiin, mala waxay idinku badinaysaa idinkoo hadalka ku taagtaaga Soomaaliya. Laakiin dowladdii Xasan Sheikh waa run wada hadallaan ayaynu galnay, iyo tii Shariifkiiba waxay ahaayeen laba dowladood oo u eg inay at least ixtiraamayaan wixii lagu soo wada hadlay. Laakiin kuwani waxa aad moodaa niman iska faras indhala wata oo waxay doonaan ku hadlaya meeshay doonaan maray. Waa tahay, haddaynu usoo noqono gudaha Soomaaliland iyo heshiiskan saddex geesoodka ah, dareemo badan ayaa soo baxayay oo dhinaca mucaaradka u badan oo tilmaamaya in heshiiskan saddex geesoodka la galay madmadow badan uu ka dhex muuqdo, oo markaa aanu ahayn heshiis banyaala oo ummadda loo soo bandhigay oo la arkay qodobada uu ka kooban yahay, oo xitaa weli aan la hubin in la horkeeni doono, laga ansixin doono golaha baarlamaanka iyo in kale. Arrimahaas aad u aragta? Xisbiyada mucaaradka ah, arrinta DP World, labada xisbi mucaarad weyn la socday, waanay taageersanayeen labaduba. Waayo iminka waxa aad moodaa xisbiga wadan inuu had iyo jeer yidhaaho DP World waxba ka khaldan. DP World markii uu golaha fadhiyey guddoomiyaha xisbiga wadani wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii siday. Waynu ogeyno golaha markii la keenay heshiiska DP World, 4 xildhibaan oo kasoo jeeda gobolka saaxil mooyaane waxa laaliya wixii kale way u codeeyeen. De xisbiyada mucaaradkun baa lay ahaayeen, waad ogeydo baarlamaankeena de mucaarad iyo maxaafid ba waa lagu wada jira. Marka anigu waxaan qabaa waa ilmadii xaaska maanta waxa uu shubayo Cabdiraxmaan ee uu leeyahay DP World waxba ka khaldan iyo madmadow baa ku jira. Maalintaasuu sheegi lahaa haddii madmadow ku jiraan iyo haddii kale. Marka maanta waxa aan qabaa inay tahay Beer House uu isleeyahay mucaaradad ku samayso oo lagu arkaa inaad tahay xisbi mucaarada. Anigu ma qabo inuu xisbi mucaarada yahay marka arrinta DP World loo yimaado. Kamala hadli karo, anigu waxaan odhan lahaa ha ka xishoodo xisbiga wadani
inuu wixii uu isagu gacantiisa ku keenay inuu dadka haddana ku yidhaaho waa bahalee ka yaacay. Waa tahay xisbiga wadani waxa uu ku doodayaa oo cabdiraxmaan leeyahay heshiiskii aanu ansixinay kal hore waxbaa iska bedelay, waana runa waxbaa iska bedelay oo waa tan uu saddex geesood ka noqday. Taa miyaanay xaq u lahayn inay su'aal ka ogaan? Waxaan ka hadlayay markii hore DP World guud ahaan, laakiin kan saddex geesoodka waa sax in la keeno baarlamaanka oo laga ansixiyo. Waa nidaamka la marinayo ayuu ka mid yahay. Ma hubtaayo ma la marinayaa golaha baarlamaanka? Suuqa waxaa ku jirta oo taallo oo mas-uuliyiinta qaar ka mid inay carabka ku dhufteen inaan loo baahnayn in la mariyo golaha baarlamaanka. Horta dee wax la isjirisiiya ma jiraan Soomaaliya. Waxaa aynu heshiis sheegayno, heshiis walba baarlamaanka la keeno, hadday DP World tahay, hadday ka saldhiga tahay, mid walba waxaa la keenay baarlamaanka. Kan saddex geesoodkiina waxba kaga duwanaan maayo marka uu dhammaystirmo in la keeno baarlamaanka la keeno waxba kaga duwan. Laakiin ereyga ah ma hubtaada, anigu golaha fulintana kuma jiro, golaha sharci dejintana kuma jiro. Marka hubitaanka in cid kale la weydiin doono aniga la weydiin. Waa tahay heshiiskan marka la eego xitaa lama arag qodobada uu ka kooban yahay. Wax ka baxsan saami qaybsigaa la sheegay in heshiis la saxeexay mooyaane, shacabkuna xaq buu u leeyahay arrimahan waaweyn ee masiriga oo kale in ay arkaan oo helaan nuqullada dhabta ah ee heshiis kastoo la galo. Dowladduna umay sheegin oo kamay hadlin ogaalkayaga, oo meel laguma soo bandhigin, meel uu ku qoriyina lama arag ilaa hadda. Maxay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin hagoog xumay inuu wax qarsanaya? Aad moodaa had iyo goraali dowladda Soomaaliland hadday noqoto tan iyo kuwii ka horreeyeyba hagoog xumadaa waa lagu xifaalayaa. Arrimahasaad u aragtaa? Horta dee dowladdan xukuumaddan maanta jirta madaxweyne Muuse madaxweyne ka yahaydeena muddo yar bay jirtay, marka lama odhan karo waxbay daa qarinaysaa oo way hagoog xunta. Xukuumaddii ka horreysana dee may hagoog xumayna waa tii keentay golaha labadii heshiisba saameynta ku lahaa bulshadeena. Waxaanan qabaa imin kara dee dadku way degdegayaane, baarlamaanka ayaa ka wakiila shacabka, baarlamaanka ayaa xaq u leh inuu codsado in la keeno hortiisa la keeno heshiiskii. Xukuumadda ama qeybta fulintuna waa inay u dhego nugulaataa qawaaniinta iyo shuruucda oo hor keentaa baarlamaanka si uu uga doodo, u ansixiyo, wakiilnimadiisa shacabku ay u dhammaystirato. Ansaxa intaan la gaarin shacabku xaq uma lahaa xogaha noocaas inay wax ka ogaadaan? Ee masiiriga waaweyn dowladaha lala gelaya heshiisiyo saamiyaa la qaybinayaa, shacabku ma dhalool baa meel iska tuban? Xaq uma laha miyaa oo dastuurku xuquuq ma siinayo in arrimaha waaweyn loo soo bandhigo ay arkaan si ay markaa talo uga qaataan ama talo uga bixiyaan ama go'aanimo uga gaaraan? Horta shacabku xaq buu leeyahay wax kasta oo aan nabadgelyada qaranka waxba yeelayn inuu wax ka ogaado loo soo bandhigo, xaq buu leeyahay. Wadooyin baana jirta dee loogu soo bandhiga, xukuumaddu waa inay wadooyinkaa raacdaa. Shacabku xaq buu u leeyahay inuu ogaado wax kasta oo masiirkiisa ama wax ka bedelaya ama wax ku soo kordhinaya. Allaahuma ilaa wixii aan nabadgelyada qaranka kan waxba yeelayn. Wixii nabadgelyada qaranka wax yeelaya ee u baahan in la ilaaliyo waa la ilaalinaya, cidna loo sheegi maayo. Sababtu tahay waxay caalamka waaweyn baana ka dhacdayo. Berigii Ciraaq dagaalka la gelayay, Bush wuxuu wariyayaashiisa ku yidhi, media Maraykan wuxuu ku yidhi, waxaanu idiin sheegnay mooye wax kale ma sheegi kartaan, waana laga aqbalay. Sababtuna waxay ahayd nabadgelyada qaranka Maraykanka. Laakiin Ibraahim, Soomaaliland dagaal geli mayso heshiis dhaqaale oo muhiima oo nolosha dadka wax ka bedeli kara oo lagu ballaarinayo, lagu casriyeynayo, dekedda berbera weeye waxa meesha yaalla. Dagaal iyo quryo laysku guranayaa ma yaalaan, iyo wax amniga wax u dhimaya. Maxaa had iyo goorale waan kugu celinayaa, dowladdii horena way ka dhex muuqatay. Dowladda haddan cusub ee dhowrka bilood jirtayna ifafaalahaasi uu ka muuqdaa inay difaac galaan marka arrimaha waaweyn ay qabanayaan wax laga weydiiyo ama la yimaado, sida shirkaddii maalgashiga oo kale ee dhowaan imaaraadka laga sameynayay oo kale, sida tan oo kale. Maxaa had iyo goraale ka dhiga mixnadda iyo mushkiladda in dad kale la wadaagi waayo howlaha muhiimka ee dadka wax u taraya ee dowladda ay gacanta ku hayso? Anigu waxaan qabaa shacabka iyo dowladdu way kala dheeraynaya, oo shacabkaa dheeraynayo wixiiba iyadoon wiigag jirin ayay odhayeen waxba la qarinaya,
weli anigu ma qabo inay dowladdu wax qaranayso tan iyo tii ka horreysay toona. Waxaan anigu dhiirigelinayaa in sidaa shacabku xaqa ugu leeyahay inuu wixii masiirkiisa ogaado inuu ogaado. Hase yeeshee maxamedow, dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay dagaalka ugu xun ee ka xunka qoriga. Somaliland waxay u baahan tahay qodxaan bay ku dul socotahay inay si nabadgelyada u dul socoto oo ilaaliso danaha dadkeeda iyo dalkeeda. Waa tahay kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Ducaale Saleban oo ah nin faaqida oo odorosa arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha oo aanu kala sheekaysanaynay amuuraha heshiiska saddex geesoodka ah ee dhowaan waddanka isku taga Imaaraadka Carabta magaalada ku taalla ee Dubai ku dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World. Aad baad u mahadsantahay Ibraahim.